awdal in ka badan 4,000 oo arday oo dhawaan ku biiri doona dugsiyada sare iyo jaamacadaha ayaa saaka u fariistay imtixaanaadka shahaadiga dawladda. Imtixaanka oo si rasmi ah uga furmay dugsiga sare ee Ardaale ayaa waxaa halkaas goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo u weheliyay duqa degmada Buuraba. Waxaana ugu horreynba halkaas ka hadlay: waxaan si rasmi ah uga daah furnay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga dugsiyada hoose iyo hoose dhexe iyo sare labadaba dugsiga sare ee Ardaale oo guud ahaan 8 fasal halkan ay fadhiyaan. Gobolka guud ahaan 23 goobood oo tiro gaaraysa 4,500 arday ay imtixaanka u fadhiisanayaan ayaa lagu qaadayaa guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Dhammaan ardaydaasi waxay isugu jiraan fasalka 8-aad iyo fasalka 4-aad ee dugsiga sare. Juhdi badan iyo dadaal badan bay ardaydu soo galeen oo maalmihii u dambeeyay ay soo xidhiyeen. Waxa ay 8 sano ama 12 sanadood soo dadaalayeen, ilaahay idinkii way guuleysanayaan. Dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya ee ilaalada askarta, supervisoriska ama gudoomiyeyaasha goobaha, dadka gacan yareyaasha oo ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada, dhammaantood waxaan ku boogaadinaynaa shaqada culus ee qaranka u haya. Waxaa halkan ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Dugsiga sare Ardaale ayuu ka furmayaa saaka. Ardayda Soomaaliyeedna waan boogaadinayaa meel kasta oo ay joogaan, u hambalyeynayaa, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo biidnillaahi kariim. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inaanay maxaydaanay ardaygooga maanta u fadhiisanaya wax mustaqbal oo 12 sano uu ku soo tabcayay inaanay kula talinin inuu maxaydaanay moobeel qish ama khasaare u geysanaya mustaqbalkiisii intaasoo sano uu ku soo jiray inaanay kula talinin oo ay ka waaniyaan oo ardaygooga ka qabtaan. Sidoo kale guud ahaan ardayda waxaanu faraynaa waa tabici iyo mustaqbalkii noloshaada intaasoo dhan soo dhisaysay u fiirsada si fiican unuga baaraandega waxba kuu keeni maayo moobeel yaroo soo qaadato iyo qishaad la timaada. Saaka halkan si rasmiya ayuu noogu furmay. Ilaa 160 arday ayaa halkan noo fadhiistay. Dhammaan waxay ka yimaadeen ilaa 8 iskuul oo kala duwan oo magaalada ku yaalla. Waxay qayb ka yihiin tirada guud ee gobolka u fadhiisatay. Ardaydana saaka waanu dhiirigelinay. Waxa la wixii dadaal ahaa ay muujinayeen inay kalsoonidooda soo saaraan. Marka hadii la yiraahdo waalidkana waxaan ugu bishaareynaynaa in sidaa ay kalsoonida saaka ay ku soo direen oo inay uga gungaari doonaan oo ay iska sugaan hadii la yiraahdo. Waxaynu joognaa maanta daahfurkii imtixaanka shahaadiga iyo kii naqliga ahaa oo ka bilaabmay gobolka Awdal. Waxaan ku sugannahay degmadii Buurama iskuulkii Ardaale inuu maanta ka daahfurnay. Imtixaanadana waxay ka mid yihiin imtixaanada ardayda laga qaado waqtiyada ay kala wareegayaan ama dugsiga dhexe ay dhammeeyaan iyo dugsiga sareba. Wuxuu ka mid yahay imtixaanadii caadiga ahaa ay galiyeen. Ardayda waxaan ku bogaadinaynaa in ay ilaaliyaan awaamiirta imtixaanaadka. Waxaan aad ugu boorinaynaa un dadaalka tacabka ay waalidiintu soo geliyeen inay ardaydaas insha Allah noqdaan kuwa dalkooga iyo dadkooga anfaca. Dadaalkaasina wuxuu ka soo bilaabmay un heer guri ilaa heer qaran buu socdaa, oo waalidku tacabka uu geliyey iyo dawladdii ay gelisay unbuu halkan ku yimid. Ta ugu muhiimsana taas bay tahay.